قار كمي دام مدح دقميد كا عغاشا سالادين تا يو وحقرد كا كسو چيدا باريغا قوبل كا سناغ ايا كولان بلاران اي كوياشين مغالا دا باران وحي حكومة دا سومالي لان ايا حسبيغا محافظ كا اي كلمية كو ايديين انساميغي بيشا سي كولا هايد مسوليين تا قوبل كا سناغ و حسبيغا تلادا هيا ميشا كساري يدو آن لگرن اي انسبب تا كدن بيسا بيرادين ارن تاسي وحينا مدح دقميد كان ايا وحقرد كان اي كو باغين انشير دك دقا اي سوغ ايمان دونان kaasi oo ay kaga tashan doonaan saamiga xukuumadda Soomaaliland kaga maqan beeshooda iyagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale oo waxa hadaladoodi ka mid ahaa xukuumadda kulmiye xukuumadda haya talada haya waxay sameeyeen iyagoo markii hore beesh waxa xaq u lahayd aanay ka helin hadana waa la ka tirtireen gobol sanaan xisbiga kulmiye waxaan ugu sheegaynaa ummadda inay ka wadaan ammaan darro dagaal iyo rabshado aan soo noqonayo beesha baaxadda leh oo distriska aad dhigtaa inay gobol sanaad ka saaraan laakiin kama saarayaan kulmiye kulmiye waxaan u sheegaynaa sida ay ku talagaleen inaan ahaanay ee beeshuna tashanayso sida siyaasiyiinta hore uga hadleen haddaan hogaashanna saasaan u taageersanaa beeshan saraakiishii gobolka u joogtay ayuu ka bedelay sidoo aan cidna kala tashan sidoo arrintiisu ay tahay tirtiris iyo isir la dagaalan uu ku wado beeshan marka waxa weeye beeshana waxaan u sheegaynaa gobolka inaanay kaga tegeyn isir la dagaalan iyo shaqsi laga bedelo gobolka inaanay kaga tegeyn awooddeeduna aanay waxba iska dhimayn balse awooddeeda ay sare u qaadayso marka taas tan kaleeto gobolka kulmiye waxa uu ka wadaa dagaallo dagaaladaa waxay hadda ka socdaan dalal weyn iskaamada sidii aqoonyo amadii hore ay ka hadleenna shir degdeg ayaa beeshu isugu imanaysaa shirkaasi ayna kaga tashanaysaa aayaheedii iyo mustaqbalkeeda war degdegan anaga iyo kulmiye waanu kala heli doonaa waa xisbiga kulmiye baa wada dhibtaa saraakiishii ka talinaysay wuu ka saaray si dhibi uga dhacdo gobolkan sanaan waxaanu leenahay marka haddaanu nahay ummadda degta sanaan waa ka tashanaynaa talaanu ka yeelnay talabaan si dhaqsaa baan u fulin doonaa waxaa og tahay kulmiyo adigoo tegaya ayaa ceebtaasi matay destiraasu dhacday oo tii hore dhacdo tan maanta ceerigaaba ka dhacday ay dhacday tana buxdaanu ka yeelanaynaa sida ay warar ku soo baxayaan iyadoo oo qabshigii sare u yaraa waa xukuumadda awlga la talanayo oo beesha tan gobolka sanaag ay talanaysay in iminka awood qaybsigii gobolka saaxaddeeda laga saaro beeshii u badnayd gobolka deegaankiisa sida loo ogyahay gobolka daska jooga waa ku noolaan jiray dhibtaasina ka dhici mayso taladeedana uu gaarayaa saraakiishii noo joogtay waxaa leedahay arrintaas mid qabata maaha kala buuxa oo wax kuwala baanu ka yeelanayna kadib markii arkeen waxgaradka siyaasiyiinta iyo cuqaasha gobolka sanaag awood qabsiga sare ee somaliland uu ku dhisan yahay sadbursi kadib markii arkeen siyaasadda qaawan ee guracan ee uu kula dhaqmayo xisbiga kulmiye dadka deegaanka iyo mas-uuliyiintooda waxay go'aansadeen nabadoonnadu qodobadan soo socda kow waxay nabadoonnadu ayidayaan baaqi shirka siyaasadeed ee ay soo jeediyeen ama ku dhawaaqeen siyaasiyiinta deegaanka ee maalmahanba saxaafaddu ay tabinaysay labo waxay nabadoonnadu ballan qaadayaan inay siiyaan qabsoomidda shirarka siyaasadeed gacan buuxda waxayna ugu baaqayaan dhammaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo ciddii ay khusaysaba inay shirkaasi buuxda uga soo qayb galaan si looga soo saaro go'aamo taabagala عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في وررك قبل كسناك